shirkan gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ku baaqay dhamaadkii sanadkii hore 2022-kii waxay ahayd inuu furmo 5 bisha January oo ah bishii la soo dhaafay waa soo jiitamay 17-kii bishii la soo dhaafay January ayuu furmay maanta oo bishu ay tahay 3da bisha 2aad bisha Febraayo 2023 wili waxaan ka gudbi la'nahay wajigi koowaad ee wadahadalka shirka waata wajigi koowaad gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Madobe wuu dadaalay dadkii wuu isku keenay shirki wuu ku baaqay muddada ku soo dheeraatay mooye shaqadu qabtay waa shaqo fiican laakiin aqabad oo asigana uusan noo sheegaynin annakana aan fahansannahay meesha aqabada ka jirto ayaa meesha taala asigana qof weyn waaye nooma caddaynaya aqabada haysato ma garad aqabadaas maxay tahay marka aqabadaas waxay tahay 23-dii bishii 12-naad 2022 waxaa weerar lagu qaaday gurigii musharax madaxweyne Koonfur Galbeed ee Farketi gurigaas oo la burburiyay dad maaragtay ilaalo u ahaa musharaxa lagu dilay qaarna lagu dhaawacay waxaan hal ka gaarnay dadkii la dhaawacay iyo dadkii la dilay qayb ka mid ah oo aan weli hata la dhammaystirin diyadoodii waxaan u gudubnay hubkii musharax Farketi ilaaladiisa iyo musharaxiinta kale hubkoodii oo guriga lagu qabsaday waxaa naga maqnaa 3 dabajeex iyo 22 aako iyo 4 bustoolad keliya gudoomiyaha baarlamaanka 17-kii bishii January ilaa shalay oo ahayd bisha maaragtay February labadeedii wuxuu kari la'yahay in hubkii noo soo gudbiyo wuxuu laakiin ku guuleystay inuu 3 dabajeex oo qorihii waaweynaa shalay uu nagu wareejiyo sotaani aan la wareegin waa tahay xubnihiina mucaaradka hubkaas ma ahane ma jiraan hub kaloo idinka maqan annaka mucaaradkeena ciidamo gaara oo noo dagaalama horta ma lihinin mana samaysanin mana u socono taas horta waa ku cadaynaya dadka deegaanka oo isxilqaamay iyo qofka musharax ah dad ehel la ah oo ilaalsanaya iyo maamulka waqtiga ka dhamaaday ayaa ku dagaalamay magaalada Baydhabo horta taas waa kuu sii cadaynaya mucaarad ciidan leh ciidan abaabulay ciidan meel u fadhiya u dagaalama ma jiro dadka eheladoodii oo waxaan ka dhiidhiyay ayaa guriga lagu weeraray laguna laayay ayagaana isdifaacayay marka hubkii dadka iska lahaa qaar ka mid ah shalay ayaa lasoo bilaabay waa maaragtay maantana waxbaan sugaynaa wijiga koowaad shirkaas lagama gudbi karo hubkii guriga lagu qabsaday oo aan lasoo celin shaxalayna waa u sheegnay gudoomiyaha baarlamaanka waa tahay sababta laakiin keenaysa maxay tahay in dhammaan hubkii aan lasoo wada wareejin guddiga farsamada oo arrintan dhexdhexaadinaya ma kala hadasheen guddiga farsamada gudoomiyaha baarlamaanka ayaa warqad ku magacaabay waxyaabaha oo logistikada iyo waxyaabaha maaragtay dejinta wafuuda iyo socodka shirka keliya ay ka shaqeynayaan go'aamada masiiriga waaweyn waxaa ka dhexeeya gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud marka go'aamada ululus guddiga ma gaari karaan dhinacyada meesha isku haya maamulka waqtiga ka dhammaaday iyo tiimkeena midowga musharaxiinta iyo madal liira madasha badbaadada koonfur galbeed iyo golaha samata bixinta golaha liiraado 3daas koox oo mucaaradka ah iyo maamulka waqtiga ka dhammaada wadahadalka u dhexeeya guddiga diyaarinta waxyaabaha yar yarka ah ayay hawshooda tahay waa tahay waxaa sheegtay in gudoomiyaha golaha shacabka dadaal uu ku bixiyey wadahadalada ka socda Baydhabo wejiga koowaad iyo wejiga labaad waxaa sheegtay wejiga koowaad in la xiray iyadoo weli tabasho aad qabtaan caqabada marka aadna fahamsanayn halkay ka jirto maxaa lagu xallin karaa waxaa lagu xallin karaa dadkii qoryaha heystay inay qoryaha keenaan haddaysan hayninna qofka qoriga gatay oo askariga ah in lasoo qabto lasoo xiro si maaragtay qoriga u bixiyo haddii aan hubkan lasoo celinin lagama gudbaayo wejiga koowaad ee shirka
muhiimada wajiga labaad oo shirka uu leeyahayna waa ka hadalka doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed waqtiga qabsoomaysa sida uu qabsoomaysa iyo idda maaragtay wixii lagu heshiiyay fulinteedii masuulka ka ah wixii lagu heshiiyay fulinteedana waxa damaanad qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyada ishaayana madaxweynaha way ku kala soo yihiin waa tahay hadda maxaa la filayaa wajiga labaad ma jiraan qodobada la isku soo hadal qaaday oo arrimaha siyaasadda looga hadlayo haddii ilaa yiraahdo awood waxaan gudbinaynaa mowqifkeenii u saabsan doorashada iyo sida loo qabanayo iyo waqtiga la qabanayo dhinacayni waqtiga aan qabsannay maadaama qoraalka aan weli la gudbinin laakiin waa 45 maalmood gudahood ee lagu qabto doorashada Koonfur Galbeed dhinaca kale maamulku waqtiga ka dhammaaday ayagana waxay leeyihiin 1 sano oo baarlamaanka noogu daray ayaan haysanaa dastuurka Koonfur Galbeed waxaa ku qoran muddo xileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed waa 4 sano dastuurkana waa afti dadweyne baarlamaanka waxba kama bedeli karo qodobka laga bedelayo afti dadweyne iyo ergo meel la iskugu keenay ayaa qodobada dastuurka bedeli karta marka muddo xileedka madaxweynaha baarlamaanka ma bedeli karaan waxaana u hiilinay baarlamaanka Koonfur Galbeed oo hadda jooga tiradiisa ay tahay 95 xildhibaan inay doorashada ayaga ay doortaan madaxweynaha saddexaad ee Koonfur Galbeed awalna waa loo diidanaa taasna waa ku guuleysanay doorashadana way dhacaysaa Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya doorasha daawo u ah muddo kordhin daawo uma aha laba bil adiga tiri laba bil waa 6 cisho annaga waxaan dhahnay bil iyo bar 45 maalmood aan dhahnay tirada inaad aad u faanta araba marka laba bil waxaad qabtaan in lagu qabto doorashada lagu soo gabagabeeyo 45 maalmood laba bil ma aha laba bil waa 60 maalmood 45 maalmood gudahood ayaan rabnaa doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed in lagu qabto mowqifka mucaaradkana waa sidaas kulligeenan saas isla qabnaa waa tahay maxaa keenay laakiin in wadahadaladu dheeraadaan oo shirarku toddobaadyo badan ay qaataan waxaan la soconnaa guddoomiyaha golaha shacabka inaysan ahayn hadda markuu tegay baydhabo asbuucyo uu ku sugan yahay welina uu ku jiro xalinta dhibaatooyinkii ka dhacay baydhabo guddoomiyaha baarlamaanka magaalada baydhabo maanta ayay u tahay 22 maalmood uu joogo shaqadii baarlamaanka Soomaaliya ee qaranka loo qabanayana way ka dayacan tahay asigaa la rabaa caqabada haysata iyo maalmaha dheer uu magaalada baydhabo jooga in la weydiiyo asaa la rabaa laakiin annaka mucaaradkayni caqabada waa ognahay caqabada waa maamulka waqtiga ka dhammaaday isaga ayaa wadahadalka sii dheeraynaayo wixii laga gudbi lahaa in laga gudbo maamulka diida waayahay guddiga farsamada dhexdhexaad ma ka yihiin shirarka ay garwadeen ka yihiin intay la egtahay kalsoonida aad ku qabtaan guddiga farsamada walaalo waa kuu sheegay shaqadoodii go'aanada waaweyn shuqul kuma laha waxay shuqul ku leeyihiin diyaarinta waxyaabaha farsamada ah iyo qoraalada dhinacyada ishaaya waxay soo gudbiyeen aruurintoodii dejinta wafuuda diyaarinta meeshii lagu shiraayay tirakoobka dadkii wadahadalka maaragtay ka qaybgalayay intaasna waa shaqadoodii caadiga wayna haystaan midda soo socotana way qabsanayaan laakiin go'aamada siyaasiga guddiga oo doorashada ku saabsan ayaga shuqul kuma laha yay tahay marka cidda arrimahaas ay hoostagaan labadaas koox ee ishayso markay wadahadlaan la arka fikradoodii go'aanka ugu dambeeya waxaa qaadanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa fulinaya aragtiyada la isku soo aruuriyay labada koox ka dhexeyso fulinteedii isagaa laga rabaa wixii ka soo baxa heshiis ahna isagaa laga rabaa inuu dhankiisa ka saxiixo fuliyana asigaa mas-uul ka ah waana kuu sheegay dhinacyada isku haya Koonfur Galbeed waxay ku kalsoon yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda sida hadda ilaa hadda ay u taalla arrinta haddii madaxweynuhu ay ku kalsoon yihiin dhinacyadaas soo macquul maahan in madaxweynuhu go'aanka uu qaato adinka aadnan ku qanacin
مايا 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 إلا يهد أنك إي مدهوينا واسكور قبنا معمولك وقت يقدم علي إي مدهوينا واسكور قبان أنك رير كونفور قلبية أن الإرادة دولة ديد منهن دولة فدرالك هوستقنا دولة قبلات هوستقت دولة فدرالك أيا نهي go amada in labada dhinac madaxweynaha ayaa isla fiirinayo labada dhinacba waxaan diyaar u nahay in go'aan uu noo gaaro madaxweynaha laakiin anaga aan ku qanacsanahay fulinteedan asiga uu mas'uul ka noo ee waxa jira saraakiil lagu eedeenayo inay fududeeyeen ama ay ka dambeeyeen een weeraradii bay dhaba ka dhacay kuwaas oo wali shaqadooda wata een saraakiishaas ma jiraan oo eedeymahaas mucaaradku ay soo jeedinayeen qaarkood oo warbaahinta la hadlay way jirtaa saraakiish kulug lahaa gurigii musharax farkeeti weerarkiisii dad magaalada baydhabo ku laa way jirtaa aqabada guddoomiyaha baarlamaanka haystay kamid tahay taas guddoomiyaha raba in aad weydiisiin maadaama liir saraakiish u soo dir magaalada muqdisho uu diri la'yahay aqabada guddoomiyaha baarlamaanka ka haysata dhinacaas labaad in laba maalmood uu u dhex fadhiyo magaalada baydhabo isagaa laga rabaa inaad weydiisiin isaga dadku kulug waatay dhinaca ee maamulka koonfur galbeed waa la og yahay caqabadaha ka jira dhinaciina xubnaha mucaaradka soo eed kuma lihidiin in shirarka aad dhicisaysaan oo isku dayaysaan in shirarka aysan waxba ka soo bixin oo muuqifkiina aad ku ekaataan xaasha lilaahi shirka inuu fashilmo annaga kama shaqaynayno qoraaladaynii mowqifkaynii doorashada ku saabsan waa diyaarsanay qodobo oo wejiga koowaad ee shirka ku saabsan in laga gudbo keliyaan sugaynaa qorihii lagu qabsaday guriga musharax firkeeti dhammaystirkoodii aan maanta sugaynaa haddii sacadaha soo socda la dhammaystiro isla caawa qoraalkaynii ku saabsanaa mowqifka mucaaradka ee doorashada ku saabsan waa gudbinaynaa waana kuu sheegay 45 maalmood gudahood in doorashada lagu qabto aa mowqifkayna ku qoran oo qaybta doorashada ku qoran way jirtaa madaxweynaha asaa soo xiri doona wixii lagu heshiiyeyna asaa damaanad qaad ka ah dhinacyada isku haaya koonfur galbeedna way ku kala soo yihiin madaxweynuhu waxa uu horey u sheegay in loo baahan yahay in dadka reer koonfur galbeed ay khilaafkooda xalliyaan haddii madaxweynuhu idinka dhex baxo reer koonfur galbeed ma ku filan yihiin inay si gaara khilaafkooda u xallistaan maadaama siyaasiyiin aqoon-yahanno iyo qeybaha kale ee bulshada ay ka kooban yihiin hadday xallisan lahaayeen horey u xallisan lahaayeen maba soo gaari laheen heer uu soo dhex galo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud maba dhici laheen inay ayaga soo dhex galaan hadday ayaga xallisan lahaayeen waa tahay khilaafka ka taagan doorashada koonfur galbeed kama taagna dowlad goboleedyada kale xubnaha dowlad goboleedyada qaarkood muddo ayay ku darsadeen oo baarlamaanadooda u kordhiyeen marka adinka maxaa keenay inaad arrimahaas dood gelisaan iyadoo dalka uu ku jiro xaalad dagaal oo si gaar arrimahaas aad ugu mashquulshaan aniga dowlad goboleed kale mas-uul kamihi kama hadli karo waxaana ay siyaasi kasoo jeeda koonfur galbeed dowlad goboleedyada kale oo ka jira soomaaliya oo hadda ku darsaday halhalka sano sida galmudug iyo jubbaland siyaasiyiintoodii meesha kasoo jeeda ayaa laga rabaa inay xuquuqdooda raadsadaan ani xuquuqdaydaan soo raadsaday magaalada baydhabaan dhex fadhiyaa doorashaan ka hadlaynaa waanu ku heshiinaynaa doorashadan way noo dhacaysaa marka dowlad goboleed kale masiirkeedii shuqul kuma lihi mana ka hadli karo atahay madaxweynaha markuu baydhabo tegay oo shirka dib heshiisiinta uu furay wejigiisii koowaad waxaa hadalkiisii ka mid ahaa inuu si kulul uga hadlay ciidamada furimaha ka soo baxay oo la siyaasadeeyey marka ciidamadaas haatan dib ugu laabteen furimihii ay kasoo baxeen wax allaa wixii madaxweyne xasan sheekh maxamuud lagula heshiiyey dhinaca mucaaradkana way ka fuleen dhinaca dowlad goboleedka waqtiga ka dhammaadan wuu ka fulay ciidamo hadda dhex fadhiyay magaalada baydhabo ma jiro ciidamada shaqadooda caadigay qabsadeen meeshii loogu talagalayna aadeen wax dhib ah oo dhanka amniga ku saabsan haddeertan kama jira magaalada baydhabo amarkii madaxweynahan waa la fuliyey shirarku waxaa shirarka ka socda baydhabo waxaa qaybaha labaad markii laga gudbo arrinta siyaasadda aheyd in looga hadlo dib u xoraynta deegaanada go-doonsan ee koonfur galbeed marka ma lagu soo hadal qaaday miyaa shirarka intay socdeen qodobadaas waa lagu soo hadal qaaday la dagaalanka ururka al-shabaab oo gobollada dalka soomaaliland uu ka socdo
أنا كابلا يا أبني كونفور قلبت أو أفر سنة جرتي سببت أي الشباب ألو أقوير سومالي أوي هؤلاء دعالم ويسي أنا كابلا يا أبني شباب هذا التنميل إيه موقته أيوة بفضل يابا مجاله بيدابو بنان كه مل ما يفول كلي راد هذا كجذب تشباب هذا دح فديه مارك كونفور قلبت أيها الأغراء إن ألو إسكحوريان ديارة أن هاي دكين إن إسكح دلقادان ألو ديارة يهين لكن إد هو مسؤ أو مسؤولية داس قادتها اللواي مارك دور شدو آنان دعين حال كاس تغالك نباتا كتاغن وليو باتا قدن بنتي إن سوق بقبية حال كم حاد واركتا حال كم حاد واركا دور شو إن يكاد عال كونفور قلبات سي رير كونفور قلبات أو وذجرة ay ula dagaalamaan ururka al shabaab hormarkoodana ay ugu shaqeeyaan sababtu waa ku sababeynaya markii maxamed abdullahi farmaajo uu ku darsaday muddo 2 sano doorashada ay soo jiitantay laga wareejiyay doorashada markii doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay dhacday dadkii dagaalada way ka baxeen taagtaagi siyaasadeed iyo ciidamadii kala shaqaysanaa wixii waa ka baxeen markii la doortay Hassan Sheikh Maxamuud mar labaad xaalad caadi ay ku soo noqoto markii ay xaalad caadi ugu soo noqoto كونفور قلبت دورشة داوة مدكردين داوة معها وإن دورشة قد على كونفور قلبت لكن قد يدو حاجر تا إن أرين بارلمان كوي قبان تاسو أه إن إسوا فجنيان مدد حلهين تا مدحوينها يسيدو كلي سيد دورشة مدحوينها إي بارلمان كسكمار ودعضو سو سيداس دو ما هانو مو نكسنا بارلمان كقضب دستور كوخورن ما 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 بدلي كران دستورك غير كونفور قلبت ايا كو هشيي افتي ددوينه ارغو ايا او اوديساي بارلمانك وا 95 قف او متلاد سياسيات لو سو دورتي وخي مسيرك اها لو هشيي كونفور قلبت نمدا اي واخ كما بدلي كران